أفايانك حسبك كل مياه حسن محمد قافاد أيا شير شرايده ومانتا قوقبتي مقالة عيرقاب ووحا وكاها هدلي إسلامار كاسنا إيدك لدوان وشيدي حسبك معارض كي وداني إساقو حسبك سي كوت المامي ميد أوودي كالواي إسو صباحيدي أولولوه داها إي مانتا قوبيقنا إسلامار كاسنا تابد الكيدا كومر مرسينيو داي أيو يري قيبين تا معاويمو ينك لدوان وداد كاللو قيبيو أوكتهين مانتا إنا هيد مانتا وداني ولها ودنينا ودبوغ الله ابتاي فلادي هي دبال دقيدي يبانا باحيدو دبوغ الله ابتاي إساقا او كمر مرسوداي إنو خرشيكو بحلها ودي غيو تدوينها ما تدهي چلاسان ونسيبونا قرطة دي مانت حسوستان إن ودنگا داد ما تاهو چلاسان وباهاني اي چوغان وعنونا اركي دوانا بلوك هاي وحسياني دادك وحقارسياني وحيسياني وحقارسياني وينو اركي وحسي هوالا إن اي مانتا دانورو شاكتاي oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan wax badan bay ordeen calama la ordeen dhirta ku taxeen marba guri geeyeen dhiig baxeen waqti aan waqtigeediiba la gaadhin alaale wax uga kordhay ma jirto waxay ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen rugcadaagii baa ka daba yimid waxaanu leenahay tala xumada jabka noocaas oo kale bay keentaa waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu xisbiga kulmiye guul aan muran lahayn inuu ku soo bixi waxaana uu sidoo kale afayeen ku dhaliilay khudbaddii musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro ka jeediyey magaalada boorame taasi oo afayeen ku sheegay inay ahayd mid ay ku dugnayd arrimo aan haatan looga baahnayn soomaaliland guddoomiyaha xisbiga wadani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto boorame waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay in dhowr meelood iyo dad badan ka hadlaana nuxurka ay lahayd ayaa kalif iyadoo dad badan ay ka hadleen haddana waa ila noqon weyda aniga lafteedu inaan ka aamusnaado waxay muujinaysaa cunfiga iyo colaadda ku jirta xisbiga wadani bay muujinaysaa waxay muujinaysaa cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga wadani ayay muujinaysaa waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynaya bay ahayd dhibaatadu dhinac walba ay ku dhacday sida ay ku timina si la garanaya ayay ahayd si cid gaari wade ma ahayn taariikhdeedana in dib loo raaco la fara kuma qurux badnayn waa la dhintay xabaaluhuna meel walba waa ka qodan yihiin waa laga bogsaday waa laga walaaloobay haraa looga socday horumar baa laga gaadhay waacmishtari baa furmay jaamacadaha laga soo baxay in maanta dadka wixii la xasuusiyo oo maanta intooda badani waana ogeyno ay gadaal ka dhasheen oo dadka maanta xoogga u ah waddanka ay yihiin in taariikh xun oo madow dib loogu celiyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay waxaa xisbiga wadani u wada dhaqan burburis waxa weeyaan kullaku mas-uul oo kullaku mas-uul can racyati qof waliba waa mas-uul mas-uuliyadda kuugu horreysana waa ta qoyskaaga haddii qoyskaaga laguu dhaafo caruurtaada laguu dhaafo oo lagu wacyigeliyo inaanu inanku aabihii xukumin inantana hooyadeed xukumin waalidku caruurtiisa xukumin ilmuhu xor uu u yahay meeshuu doonayo taladuu doonayo inuu goosto xaraan weeyaan waxaan la kulmay arrin cajiiba waxaan la kulmay rag waaweyn oo xisbiyada ka wakiila oo dadweyne dhaarinaya u yimi oo yidhi waanu taageerayna xisbiga wadani waanu taageerayna oo dadkii u yimi ee yidhi waanu idin taageerayna kitaab ula soo baxay oo yidhi inay kaa dhabtahay kitaabkan gacanta saar haddaanu kuba aaminsanayn markaaga hore inaad taageeraysid ilan dunida meelna kama dhicin qof xisbi intuu yimaado iyo ha taageeraana aniga layma dhaarin oo dacdina ma dhaarin meelay ka dhacdayna dunida ma jirto maanta qofka kule kitaabkan gacanta saar inaad itaageerayso ay kaa dhab tahay waa qofta marka horeba kaa shikisan cabdiraxmaan axmed ilisar star t v magaalada ceyrgaabo